السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال سودا وهذا جميل اسماعيل وحيد الله الله يساك سنصوم تدبعت كان وحيا أبو بدن يا سوكر داي إن أكو بلابو إن نين كان أح قرين كجودة ودن كا جيف سيشنز كرسي جيسي واتي قرين كجودة ودن كا دانيل ترامب ومقعابي إن كرسي جيسي مركز سنة كا وبنانا مركز وحالو قبتي دور شقار أح ودحذي تدبعت كان تلاذي دي دحذي een marka laba nin oo ku tartamaysay labadaba muxuu ahaayay Republican ayay ahaayeen een waxayna hadhow la tartami doonaan mid dimuqraadi ah laakiin hadda laba ku tartamaysay marka madaxweynuhu mid buu ka soo horjeeday midna saaxiib ayuu een muxuu ahaayay uu la jiray marka waxa guuleystay ninkii Donald Trump uusan la jirin nin oo judge ah oo asiga laftirkiisa waxyaabo aad u fara badan oo horlay soo sameeyay oo yiri diinta iyo dalka ee qorsharciisa in la kala saaro maahan oo laftirkiisa arrimo aad u fara badan oo lama taabtaan ay ku xirsan yihiin ayaa guuleystay oo moor la dhaho een marka madaxweynaha wuxuu sameeyay een markastuu qolo ama uu ku duulaayo ama uu qolo soo dhaweynaayo wuxuu sameeyaa Twitter ku galaa telefoonku galaa telefoonku uga hadlaa marka uu tirtiray kuwii uu ninka guule een guuldareystay uu kula taagnaa uu kula safnaa mar een ayuu muxuu ahayto tirtiray marka ninka labada nin labadaba Republican ayay ahaayeen laakiin een xisbiga jamhuuriga way ku kala jabsanaayeen een marka ninka guuleystay waxa la safnaa ninkii hore oo White House ka soo tagay Steve Bannon ayaa u ololeynayay inuu judge kan guuleysto sababtoo ah xagga diinta ayuu xaq ugu janjeeraa een marka taas ayaa dhacday labadooda marka maadaama ay hadda kala harharkii jamhuuriga ay soo kala hareen oo mid soo baxay mid dimuqraadi ah ayuu la tartami doonaa hadhowtii haddii la idmo waxaa kaloo dhacday midka caafimaadka loo soo doortay oo Donald Trump cabinetkiisa ka tirsanaa Tom Price ninka la dhaho uu iscasilay ama waa la fayray labada waa la dhihi karaa waa la isla dhexmaraay labadaba laakiin uu iscasilay inuu iscasilo ama la fayro uu shaqalaane ay ku dhacdana Tom Price waxaa keentay diyaaradaha gaarka ah oo private jetska la dhaho isla dadka raacin oo dadka like taajirka ama millionaireska ama waxyaabaha degdega ah lagu oofiyo oo kaleeto ayuu aad u isticmaalay kaba soo qaada soo kasoo tagaya muxuu ahayto DC ama New York oo wuxuu kala Pennsylvania oo kaleeto diyaarad gaar uu ku tagay diyaaradda gaarka ah oo lacag aad u fara badan ay ku baxday lacagahaas uu isticmaalayayna waa lacaga ay lahaayeen leedahay dowladda oo waxa waa lacagii canshuurta taxpayers money ayay ahayd marka maalin walba oo muddo laba toddobaadii xoogaa ahaa waxa iska soo dababaxayay report isdaba socda intaanu isticmaalay meel hebelu tagay meel waxaan lacag gaar ayuu isticmaalay diyaarad gaar intaanu ku bixiyay asoo diyaarad hebel raaci kara marka diyaaradaha gaarka ah oo shacabka ah nagu raacay diyaaradaha militariga oo ayagana gaarka ah inuu kulanno aan badnayn oon macno badan lahayn uu ka qayb galo ayuu u isticmaalay marka sidaas darteed wuxuu kasoo horjeedaa madaxweynaha ajendihiisii ama qorshihiisii ahaa dowladdu lacag badan ayay isticmaashaa sababtoo ah nin cabinetkiisii ka tirsan ayaa dacagtii dowladda ku tasarufaayo oo wuxuu rabo ka sameynaya marka sidaas darteed ninkaasi wuu tegay ninkaas hadduu sii joogi lahaa madaxweynaha iyo wuxuu isku duri lahaa dadkii soo doortay oo la dhaho bayska ama dadkan muxuu ahayto ama ka shaqeyn jiray meelaha warshadaha ah oo gobolada dhexe degan oo kale dadkaas inta badan waxay kasoo horjeedaan lacagta badan ee dowladda bixiso oo fargashiga dowladda waxyaaba aad u fara badan marka way kasoo horjeedaan in qof dowladda ka tirsan lacagtii dowladda uu si macno dara u isticmaalo waxyaabihii ugu weynaa uu madaxweynuhu ku guuleystay ayay ku jirtay marka Tom Price sidaas darteed waa ku daayay waxaa kaloo ayadana hadda soo baxay oo la rabaa in la sameeyo canshuur tax reform markii ugu dambeysay oo tax reform oo la sameeyo madaxweynihii u dambeeyuu sameeyey wuxuu ahaa Ronald Reagan wuxuuna sameeyey 86-kii 76-kii 30 sano ayaa laga joogaa
marka madaxweyne kasta oo yimaada waxyaabo kala duwan ay sameynayeen laakiin dayactir ama samayn ama dib u celin ama dib u hagaajin dhammaystiran oo canshuureed oo tax reform ah madaxweyne sameeyey ilaa hadda ma jiro oo markaas ka dambeeyey waaye mar walbana madaxweyneyaashu markay canshuurta rabaan inay wax ka bedelaan ama ay rabaan inay wax sameeyaan hal qodob ayay ku taagnaayeen oo ah in canshuurta lacagta ay soo saarayso muxuu ahayto miisaankeeda uu isu dheelitirnaado in meelaha qaar muxuu ahayto lacagta laga soo jaro kaba soo qaad qof digsi oo kaleeto lacag heblaa lagu muxuuta canshuuraha la saari jiray marka digsigan lacagtiisa waa la yareenaa laakiin kan diyaaradda gadanaayo oo kale canshuurtiisii way yareed waa la kordhinaa marka si markii isku celcelis canshuurta lacagta ee mar walba dowladda qaadayso inay isma bedelayso oo waxaa la dhahaa muxuu ahayto revenue neutrality wax aan isbeddel lahayn waayo lacagta canshuurtii laftirkeedii keliya ah in la isku celceliyo ayay ahayd muhiimadda madaxweynahan ayaa soo baxay marka wuxuu yiri canshuurta wax badan ayaan rabaa inaan ka bedelo sida ay u eg tahayna waxaa waaye canshuurtu canshuur dadka wax u qaban doonta ma ahan weliba dadka ee caadiga ah oo sida annaga iyo adinka qof walba oon ahayn boqolkiiba halka ugu koreeya dadka ugu taajirsan waddanka marka taas ayaa hadda iyadana miiska saaran maadaama bedelidii obamacare ay shaqeyn weyday intii hadda ku meel gaar ah qorshahaas wuu dhintay laakiin xilligay rabaan ayay soo nooleyn karaan marka hadda waxay rabaan canshuurta waaye wax qodobkaas qodobka ku xiga ooy muxuu ahayto meesha sharciga la rabo in looga hadlo legislationka la rabo ama sharciga la rabo oo kii obama sharcigiisa bedelidiisa ku xigay kan waaye waxaa kaloo iyadana jirta travel banki uu soo baxay bishii lasoo dhaafay maantita waa october 1 marka markuu soo baxay maxkamadda sare ayaa waxay ahayd inay dhageysato caseka october 10-keeda marka madaxweynaha ayaa dhowr toddobaad ka hor wuxuu soo saaray travel ban 3-aad waddamo hor luu kusoo diray waataan toddobaadkii lasoo dhaafay idinkaga sheekeynayay marka kayskii iskaajulka ama qorshaha maxkamadda sare ku jiray oo ahaa in dhageysigiisa la bilaabo bisha muxuu ahayd 17-keeda waa la kansalay kayskaas marka labada dhanba waxaa laga codsaday oo maxkamaddu soo jeedisay inay briefing ama waxa didan oo kooban ay usoo gudbiyaan maxkamadda ugu dambeyn october 5-teeda oo ah toddobaadkan hadda bilowday taas oo sheegaysa sida ay u saameen kayska cusubi uu u saameynayo kayskii hore iyo inuu wax ka bedelayay in kale taas oo kayska gelinaysa immigrationka waxa la dhaho mute marka waxaa waaye kaba soo qaad markuu kaysku gaaro meel aysan maxkamaddu horey aysan go-aan ka gaaraynin ama aysan waxba ka qabanaynin adi aamusnaan camal u kaysku galaaya marka maadaama travel ban 3-aad uu madaxweynaha soo saaray kii labaadna uu ahaa kii maxkamadda yaalay kanna waxyaabo badan oo kii horeeto uu kaga duwan yahay xoogaa dhowr shay oo kala duwan oo la taaban karo kayskii wuxuu galay hore iyo gadaal ayuu galaayaa oo myuud wax la dhahu galaayaa myuudka marka waxaa waaye waa waxay maxkamaddu isticmaasho weliba maxkamadda sare waxay u isticmaashaa haddii kayska markaas maxkamadda hor yaalay uusan muxuu ahayto saameyntiisii ay wax iska bedeshay oo kale sida kayskan travel bank oo kale sababtoo ah travel bankka markii horeto wuxuu ahaa wax ku meel gaar ah kani waa wax muxuu ahayto permanent ah ama aan isbedel lahayn sida loo qoray kan cusub ama haddii qofkii hore oo kayska meesha keenay oo kale ama uu ka danaystay ama wixii uu ka dacwoonayay aysan saameynaynin mar muxuu ahayto qofkaas anymore ayaa loo isticmaalaa waxa la dhoo miyuudka waa wax oo sharci ah oo aada u dhib badan oo siriq isku xirxiran ah maanta dhana akhrinayay aan wax yaraan u maleysaa inaan ka fahmay laftirkayga
سو هدي حوغا إساقكي خلدنتو هالي عذر دارو تدوات كسو سعودا إن شاء الله سيفي عن أشرح دونا لكن بششان تيدا أيا محو إهي سو قد بين دونا إن قرال إن لبضا دينا عو كيسكا لبضا دينا عو حاوي دولدا دينا عنوا دينا عو كسو هرجيدا إن مرك كيس كان وحو دقن قلي دونا إن بشان ما أنت بلتي إن سديدي طبان كيدا تدبي تون مالين كبعدي مركو دقن قلو كبعدي سيدو او هد او قرين يهي هديسن محكمات كالي هوريستاجين إن وسامينا يا سؤال عادو فربدنا اللي ودي كان مسامينا كير مسامينا كان وح محكمة ضو إلا حد قعانك قارت كيس كما جرتو ما سيدا او قرين يهدو يهينا قف والبو او سوماليا او ودن كان سوغلي لها او اما سيتيزن ها ادعوذو اما قحوتي ها ادعوذو اما وحكا لها ادعوذو او بوقشكو ايمانينين ايو سامينا يا period او دنبين like waxa kala qaad qaadaya iyo waxay kala bibixinayaan mala laakiin haday maxkamad go'aan ka gaarto hadii kaysku hore ii gadaal uu ka soo baxo ayada oo eegtaa waliba inuu san ka soo bixi doonin mar dhow een markaas ka bacdi ya la kala qaadi doona ilaa hada wax la kala qaaday malahan markuu kaysku dhaqan galo qof kasta oo Soomaaliya oo wadanka iman jiray ama qaxootiga ku imaado ama dacwaha ku imaado ayuu saameynayaa hadii inta 18ka ka horeysa uusan federal judge intuu soo baxo uusan oranin waxaan waxa laga bedelo ama saan sharci ma ahan ama saanay tahay marka maxkamadda sare markay saan kaysaska yeesho marmar waxay sameysaa maxkamadaha ka hooseeya sida maxkamadii markii ugu horeysay gacanta ku dhuftay Javel Bank oo kale ayay ku soo celisaa markuu kaysku miyuudka wax la dhahan noqdo een ama muxuu ahaayto waligood calendarka ma galiyaan sababtoo ah maxkamaddu waqtigeedu wuu xadidan yahay markay wax go'aan ka gaartana waa wax sharciga kama dambayska ah oo qofka hadli karaayo dambi ma jiri xitaa madaxweynaha marka inay go'aan ka gaaraan inay ka warwareegtaan aad bay u fududahay haddana saasi u egtahay sababtoo ah waxyaabihii kayska markii maxkamadda la keenay la isku haystay ayaa waxay ahaayeen madaxweynuhu awood mu u leeyahay in uu sharciyada noocaan soo rogo oo kaleeto oo constitution ma yahay mise ma ahan diin ahaanta oo kaleeto waxyaabihii la isku haystay ayay ku jiray discrimination noocyo kala duwan inuu sameynayo waxyaabihii la isku haystay ayay okayska ayay ku jirtay marka kelimadda ah madaxweynuhu awooddan ma leeyahay supreme courtka haday go'aan ka gaarto kama dambays waaye oo muxuu ahaayta cid kasoo daba hadlaysaay ma jirto marka inay go'aan ka gaaraan arrinta oo nooc saan ah way aad bay u adkaanaysaa sababtoo ah qof kasta supreme courtka la soo wada fiirinoyaa laakiin waxay u egtahay sidii markay samarka aadayeen oo kale ay u kala saareen ay u dhaheen qaybtaana ha shaqeyso qaybtaana kuma shaqeynayso madaxweyne inay kana yeeli doonaan ama qolo kala yeelayso laakiin boqolkiiba boqol in muxuu ahayto kayska in go'aan inta laga gaaro dib loo celiyo gacanta oo ku dhufato maxkamaddu sida ay hadda saansaanta u egtahay uma eka laakiin berri ay isbedeli kartaa you never know dowladda Donald Trump wax walbo aad ayay isu bedelaan marka waa idinla soo socodsiinaa insha allah wixii kaloo soo kordha habeen wanaagsan thank you